السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اخيرت شرفت لي اكو خيرن اي كي برودكشن اي سلامي وصاحبكن اي كي اسكو سولابشو عن او خيسله صاحبديدا سو دوهاده مانتو وحن موقال كسميي ان ودادا مكه المكرمه وودادا اوو قروخده بدن مغالده مقدشو ودادان وحا كسوده معنى اسبدل وحا كو ايماده نظافه iyo horumar u badan aya ka jira sidaas darted en muqaalkan waxa waa in aad tuso sida ay u egtahay ma sha Allah quruxda iyo sida ay u dhisan tahay waana wadada ugu quruxda badan magaalada Muqdisho ugu nadaafada fiican marka maanta en muqaalkeena en wadadan ku saabsan yahay en hadda waxaan ka soo dhaafnay taleex ayaa soo dhaafnay en waxaan u sii soconaa dhinaca dabka marka muqaalkaana waxaad ku daawan doontaan ila dabka ayaad ku daawan doontaan sida ay u egtahay wadada u jeediyay saaxiibyal waa wada runtii aad looga shaqeeyay saalka ka aragtaan marka waxaan idin leeyahay horta channel subscribe na la saaro subscribe to meme way si aad 3k subscribe u gaarno nadaafadeeda wadada u jeedan hadda laamiga ayaa kor taaganahay sidaas darteed laamiga marka waxa ka aragtaan inuu yahay heer caalami marka akhyaarta waxaan idin leeyahay in ismiyaashan u jeedin ismiyaal oo hadda socda een marka wali waxaan ku soconaa wadadii meeshan waxa ku yaala guriyo badan oo qurux badan hadda waxaan ku sii dhawnaa Trebbiano ayaa soconaa een Trebbiano dabka ayaad ku arki doontaa muqaalka wuxuu ku geeyay ila dabka een marka qaar idinka ka mid ah wali xataa waxay dhahayaan dabka soo duub marka waxaan u maleynaa muqaal hore hadda ka hor ka sameeyay xataa inuu jiro laakiin uusan macnaa si fiican u sanayn marka maanta waxaan ka soo sameeyay muqaalkan Trebbiano ila dabka oo ah meesha ugu quruxda badan magaalada Muqdisho ganacsiyada ugu waaweyn ku yaalaan deegaanka ugu shidan la dhigi karo xilligan hadda la taagan yahay een meel aad iyo aad maartay wadadan waa wada aad iyo aad maartay oo aad loo isticmaalo dadkan aad u isticmaalaan ganacsiyo badan ku yaalaan meel qurux badan marka hadda wali ku soconaa waxaan ku dhownahay Al-Aasima ayaan joognaa een maqaayadan Al-Aasima inta taqaana sidoo kale na Trebbiano ayaa ku taala meeshan marka maanta waxa xujo ah Al-Aasima Luqas ka dambeeya Luqas magaciisa ayaa la iska rabaa magacaan uu leeyahay marka akhyaarta maanta waxa waay su'aasha maanta waay meesha marka ay maatid wadadaas halka ka baxda sida halkan ka aragtaan mootooyinka marayaan Al-Aasima Luqeeda marta marka maanta xujada maanta asxaabta taala commentiga ku soo qora commentiga maanta waxa lagu talagalay inuu soo marka laamiga uu jeedaan muqaalkan wuxuu ku saabsan dhinaca nadaafada sida marka aragtan laamiga waxa waa heer caalami waa si looga shaqeeyay sidoo kalena uu jeedaan ganacsiyo badan ayaa halkan ku yaala waana meesha ugu quruxda badan magaalada Muqdisho muraayada magaalada waaye ama faras magaalada sida loo yaqaano halkan waxa ku taala Sanjad ee uga jeeda meelahan xayisiin uu noqonaysa ayaga xataa maadaama janalka iyo asxaab badan daawadaan waa hadda qaarkood wadanka aan joogin gobol wuxuu u baahday halkan uu ka arki karaa aan fahanteen marka halkaas sida ugu jeedin waa meel maasha Allah hadda waxaan ku sii soconaa dabka muqaalkan wuxuu ku eegayaa dabka Talcad CC oo marka dabka laga dego ayadana muqaalku waa ka duubay inkastoo wali idid gareynin insha Allah marka soo idid gareeyo meeshaas aan ku soo xujin doonaa meelo badan oo ay dirteen waa arkay khayrta waa soo wada insha Allah adoolu waa soconaa dhismayaal badan oo qurux badan ayaa naga horeeya marka insha Allah dhismahaas waa intus doonaa waa arki doontaan dabaq aad iyo aad qurux badan marka halkaan ayuu ku yaalaa dhismaha saaxiibyal hadda waxaan soo dhaafnay Liberia inta taqaan Liberia oo meel caan ah markii xogayaar la soo dhaaf ayuu ku yaalaa dhismahan hadda waxaan ku sii dhawnaa dabka dhismahan waa dhismo qurux badan saaxiibyal waa afrigees u sameysan masha Allah waxa loo dhisaa ku dhaasi maartay caalami ah ma fahanteen khayrteeda kor ayaa kaamirada ula raacay saas u jeedaan siyaasi fiican ugu aragtaan meesha marka saaxiibyal waa meel maartay aad iyo aad u sareysa oo maartay ganacsi waaweyn ayaa ku yaala hadda meelaha loogooyinkan dhan u jeedin halka uu sarmiya maqaan meelo badan ku yaala oo ganacsi kala duwana marka xisaab ma laha inta ganacsi ku tar hadda wadada dabka ayaan ku sii soconaa meeshaas sida u jeedaan aydan waa meel qurux badan ismiyaal qurux ismahan xataa waa maasha Allah marka akhyaarta inta dabka laga gaarayo muqaalkan ayaa daawan doontaan waxaan kaloo intus doonaa
دينا عسيسي وعاد دوبي already مركز العادة اللي قد دقو وانا صوت دوبي ايضا واسو يريد قرينيا ان شاء الله وقت مركز او هيرو ميشان وايضا صوت دوبي اخياري ميشان دود ميقى قلن كرتان سايد كوكود صوت دوبي وكنا هوتيل كان هوتيل عانا مكا المكرمة لها ان شاء الله قريه ووين قنع سيو او مارتي مروه ايضا اكل قود اسيب وناك صلوات لسي ميهلا بضان او وحكو يالا رنتي الكنسة او جيدان وهو قنع سيو عالمي ام فانتين مركا ميش او قروح لبضان ويالا مقدشو وميشان انتاك عارك عني ميشان وحاوه قنع سيو اسوي ما دوحي قنع سيو هايو دان هوتيلو قوبو ووين او كافيتيري او بضان تاي وميل ما شاء الله marka hadii aad muqdisho ka maqantay adoo guriga jooga ayaan ku soo tagriina sida u daawatay saaxib marka like ta ka bakhaylnimo lama rawo like ta bakhaylnimada ka daam baad like ta sar hadda waxaan joogaa dabka xalwo boqolsoon dabka waa la yaqaan waa meel caana waa kana dhismahan aad ku weyn asan wuxuu caan ku yahay meeshan dabka inaad joogto meesha jaadka lagu gado waatana squeeze-ka dabka ayaan dhaa meeshan markii la dhaafay ee train luuq oo library ayaa tagaysa halkaas ay u jeedo waxaan ismaan aad ka qurux badan marka akhyaarta hadii aan dabka imaanay aad ay ugu meesteen daawashadina muqaalkeena maanta intaas ayuu ku koobnaa wa saaxiibkiina ee kii idan dhahay fiidiyogan like badan hala saaro ma salaama. Thank you.